maleeshiyadu hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay gaari ku rasaaseeyeen deegaanka Mircowleeda oo hoos taga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la rasaaseeyey ayaa sida la sheegay waxa uu waday jaad ah, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in weerarka ay ku dhinteen laba ruux, mid kalena uu ku dhaawacmay. Wararka la helay ayaa sheegaya in falkan uu la xiriiro aanooyin qabiila oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano hoos taga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo saaka xiisad ka dhalatay dilkaas ay ka taagan tahay. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada galmadu ku soo batay dilalka lala xiriirinayo aanooyinka qabiil, iyadoo qaarkood dagaal beeleedyo dhacay xal laga gaaray, halka kuwo kalena aan weli lagu guuleysan xalintooda.